wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa waxaa ay shirisay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxaana shirkaas looga arrinsanayay sida ay odayaashu talo uga bixin lahaayeen hagaajinta iyo xasilinta amniga guud ee dalka. Waryahayaga Leyla Cadceed Cismaan oo joogtay kulankaas ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa. Kulankani ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo laga tashanayay sidii odayaasha dhaqanka iyo culimmadiinka ay uga tala bixin lahaayeen sugidda ammaanka dalka, khaasatan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana kulankani lagu casuumay in ka badan 200 oo odayaal iyo culimmadiin ah. Waxaana ka soo qayb galay kulanka wasiirro dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, agaasimaha maamulka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Nuur Ahmed Diiriye, agaasimaha arrimaha bulshada Muuse Abshir, agaasimaha qorsheynta Cumar Maxamed Caalin, iyo agaasimaha amniga Maxamed Cabdullaahi Xaamud. Waxaana ugu horreyntii kulanka ka hadlay agaasimaha maamulka Nuur Ahmed Diiriye oo xusay in doorka odayaasha uu yahay mid weyn oo wax ku soo kordhin kara bulshada hoosheeda ammaan, ayna u furan tahay odayaasha inay talo ku biiriyaan tilaabo kasta oo dhinaca ammaanka loo qaaday. Odayaashaas waa odayaashii sida hadda ay muuqato intooda badan nasiibka u yeeshay inay wax ka soo dhisaan dowladdii federaalka ku meel gaarka looga baxay oo dowladdii dhammaystiran soo dhisay. Odayaashan horteena qabiya horta waa odayaashaas xaqa u yeeshay inay soo dhisaan dowladda. Haddana waxaan rajaynaynaa insha allah inay xaq u yeeshaan oo ay ku guulaystaan xasilinta dalka, khaasatan magaalada Muqdisho amnigeeda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo qaateen hadalka ayaa ka warbixiyeen sida ay ula muuqato in amniga lagu soo celin karo caasimadana ammaankeeda gacanta loogu dhigi karo, waxayna odayaashu ay gorfeeyeen taladooda ku aadan in ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho gacan bir ah lagu dhigo, isla markaana dowladda iyo shacabku ay iska kaashadaan. Sidoo kale wasiir u dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mahdi Maxamuud Cali oo kulanka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee wada tashiga ee dhinaca sugidda ammaanka magaalada caasimadda ah ay isugu yeertay odayaasha dhaqanka iyo culimmadiinka ka hadlay, ayaa sheegay in doorka ammaanka ee odayaasha dhaqanka iyo culimmadiinka ee dalka uu yahay mid wax weyn ku soo kordhin kara bulshadana ay tahay in waxgaradku ay siiyaan wacyigelin ku filan si loo hanaqaado ammaan buuxa oo dalka ka dhasha. Waxa uuna xusay in wacyiga ummadda Soomaaliyeed ee xilligani ee dhinaca ammaanka ay wax ka bedeli karaan odayaasha dhaqanka iyo culimmadiinka, oo xusay in ay saldhig u ahaayeen dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee waqtigani shaqeynaysa. Waxa uuna xusay in ammaanka, culimmadiinka iyo odayaasha dhaqanka ay ka soo bilaabaan guryaha iyo xaafadaha ku wacyigelinta dadka shacabka ah. Kulankaasi wada tashiga ee dhinaca ammaanka ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo culimmadiinka ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa imaanaya xilli laamaha ammaanka iyo wasaaraduba ay dadaal ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha ammaanka lagu sugayo. Waxaana barigii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ka socday howlgallo dhinaca ammaanka lagu xaqiijinayo, kuwaasoo lagu soo qabtay dad lagu tuunsan yahay in ay laddi ku yihiin dhinacyada ammaanka. Leyla Cadceed Cismaan, TV Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Sababtoo ciidan qurigiis iska wata waqti hore meel iska taagan oo inuu amni hagaajinayo in kalaabar loo hayn ninku wax leynan oo sigay in kala laba qoyn marka ciidan nidaamsan oo shibin oo qurug loo nin madaxa mas-uul hogaaminayo oo qax oo la yaqaano u nadaamsan ma aha. Marka nabadgelyo darada dhinacyadanka dowladda inay dib habeenka ku samayso shibinkiisa ay soo celiso sidaas amnigu uu ku qalan karaa sidaa qabo. Ma idin cad ahay 16 dadka ku nool oo kulligiis nabadda u baahan haddii aan wada jeelno nabaddaas in la weyn karo maya, waa la heli karaa nabaddaas, waxaa lagu soo qaban karaa daqiiqado ama maalmo ama bilo. Arrintaas marka waxay ku suurageli kartaa sida aan qabo waliba annagoo ku hadlayna xogogaalnimo aan ku leenahay dalabka wacyigelin
iyo in la isfahamsiiyo ciidamada dowladda iyo hay-adaha amniga iyo dadka shacabka oo Soomaaliyeedo magaalada ku nool. Sidoo kale wasiir u dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mahdi Maxamuud Cali oo kulanka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee wada tashiga ee dhinaca sugidda amaanka magaalada caasimadda ah ay isugu yeertay odayaasha dhaqanka iyo culimadiinka ka hadlay ayaa sheegay in doorka amaanka ee odayaasha dhaqanka iyo culimadiinka ee dalka uu yahay mid wax weyn ku soo kordhin kara bulshadana ay tahay in wax garadku ay siiyaan wacyigelin ku filan si loo hana qaado amaan buuxa oo dalka ka dhasha. Waxa uu nuxusay in wacyiga ummada Soomaaliyeed ee xilligani ee dhinaca amaanka ay wax ka bedeli karaan odayaasha dhaqanka iyo culimadiinka oo xusay in ay saldhig u ahaayeen dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee waqtigan shaqeynaysa. Waxa uu nuxusay in amaanka, culimadiinka iyo odayaasha dhaqanka ay ka soo bilaabaan guryaha iyo xaafadaha ku wacyigelinta dadka shacabka ah. Kulankaasi wada tashiga ee dhinaca amaanka ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo culimadiinka ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa imaanaya xilli laamaha amaanka iyo wasaaraduba ay dadaal ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha amaanka lagu sugayo. Waxaana barii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ka socday howlgallo dhinaca amaanka lagu xaqiijinayo waasoo lagu soo qabtay dad lagu tunsan yahay in ay la dhigu yihiin dhinacyada amaanka. Leila Cadaasmaan, TV Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Wada tashigiina waa noo muhiim, waxaa noo soo jeedisaana waa qaadanayna. Idinka keliya ma aha, dhammaan ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka, culimaadiinka, ciidamada, intaba waa la tashanayna. Waxaa weeye waa dowlada aad leedihiin, ka qayb tihiin, taladeeda wax ku leedihiin, wada hadalkeeda wax ku leedihiin. Haddaan dib ugu noqdo traditional kaalinka aad kaga jirtaan mujtamaca ama bulshada, waa kaalin doora oo aan la ilaawi karin haddii la isdilo, haddii wax la kala dhaco oo aynu caado u lahaan jirin. Waxaa dhammaystiri jiray idinkay ahaayeen, waxaa nabadda soo celin jiray idinkay ahaayeen. Waxa maanta aan rabnaana waa kaalimada caynkaasa inaad dib ugu soo dabaalo mujtamaceen, idinkuna aad kow ka noqotaan. Waxaan rabnaa qof walowba intaa aad gaari kartid inaad gaari, wacyigelin badan baa ummadda u baahan tahay. Waayo qofka maanta 30 sano iyo wixii ka yar jira dowlad waxba kama yaqaano, meel loo maro ma yaqaano, nidaam ma yaqaano, boolis ma yaqaano, sharci ma yaqaano. Dhibaatada ina gaadhay oo aad ku argasaan wadooyinka iyo daaraha xamar waxaa ka weyn ta maskaxda inaga gaadhay, ta caqliga inaga gaadhay baa ka weyn.